galab wanaagsan saaxiibyaal meel kasto aad joogtaan u diyaar garoobaha wararkeenna galabnimohu waa arbaco waana 9 June 2020 qodobada ugu waaweyn wararkeenna galabnimona waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo ku wajahan magaalada Kismaayo iyo Axmed Madobe oo kala hadlaya arrimo xasaasi ah maxaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee Axmed Madobe uu kala hadlayay ra-iisul wasaare Roble maxayse taa ujeedka qarsoon ee safarka ra-iisul wasaare Roble uu ku tagayo Kismaayo xogo iyo xaqiiqooyin ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa farmaajo oo taariikh labaad oo madow ah u qormeysa halisna gelin karta dib u doorashadiisa waa maxay halista labaad ee farmaajo iyo taariikhda madoobe oo mar kale diiwaanka Soomaaliya u galeysa Jubaland oo war ka soo saartay askar Soomaaliyeed oo lagu laayay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Tigreega ee Waqooyiga Ethiopia askartan October han loogu qaaday Eritrea laakiin ka dagaalamay dagaalkii ka dhacay wadankaasi Ethiopia maxay ka tiri Jubaland tirada askarta Soomaalida ee lagay Ethiopia dagaalada ku dhintay xogii ugu dambeeyay ayaa idin soo qaadi doonaa magaalada Baladweynena waxaa lagu toobarayaa maleeshiyaad hubeysan oo ka hortagaya doorashada xildhibaanada Hirshabeelle ka imaanaya garan kuwa lagu dooranayo magaalada Baladweyne iyay tahay cidda maleeshiyaadkaasi abaabulaysa jarnaal xuud oo la sheegay inuu yahay ninka ugu weyn hadda maleeshiyaadkaasi qoranaya tallaabo noocii ayaysa dowladdu qorsheynaysa in jarnaalkaas laga qaado xogii ugu dambeeyay xaaladda Baladweyne aad u qasan waa idin soo gudbin doonaa iyo Puntland oo dulimadida caalamiga ah u fasaxday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe noo dhaqan galbeelka taabasho ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahno soo dhawaada mar kale waxaan soo ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaare Roble ayaa ku wajahan magaalada xeebeedka Kismaayo isagoo loo ogaaday in Axmed Madobe uu kala hadlayo arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadda doorashooyinka iyo weliba waxyaabo kale oo qarsoon sida ila wareedyo iyo sir qaas ah uu channelkeena ka helay xogaha safarka ra-iisul wasaaraha xogtan helna ayaa xaqiijinaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalmaha soo socda safar uu ku tagi doono magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa ku beegmaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu ku laabto magaalada Kismaayo hadda safarku shaqo ku jooga iyo weliba arrimo caafimaad sida ilaha xogagaalkan ku helnay magaalada Nairobi caasimadda Kenya Axmed Madobe ayaa ka duulay magaalada Kismaayo 2 maalin ka hor asagoo Nairobi u tagay arrimo caafimaad sida ila wareedida qaarkood saxda ay noo xaqiijiyeen waxaana la sheegay in Axmed Madobe Kismaayo uu ku soo noqon doono maalinimada Khamiista oo beri ah sida xogaha qaaska aan ku helnay ra-iisul wasaare Roble ayaana lagu wadaa galabta Jimcaha inuu gaaro magaalada xeebeedka Kismaayo asaga oo arrimo muhiimana kala hadli doona ay ku aadan xaaladda gadob ujeedka safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay inay tahay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiiska laga gaaray doorashada ka dhici doonta magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolkaasi Gadob labada mas-uul ayaa la sheegay in halkaas ay ku dhammaystiri doonaan waxyaabaha suurtagelin kara in Garbahaar ay ka qabsoonto doorasho nabada xilli dadka halkaasi degana aysan taageersaneen maamulka Axmed Madobe ay kasoo horjeedaan maamulka Jubaland ayaa maamulka keliya uusan ilaa hadda tagin ra-iisul wasaare Roble tan iyo xilka ra-iisul wasaaraha marka loo magacaabay waxaana la filayaa in safarkan uu noqon doono kii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaare Roble uu ku tagi doono magaalada xeebeedka Kismaayo shirkii golaha wadatashiga qaranka Afisyoni ayaa lagu go'aamiyay abuurida jawi xasiloon gudyo dib heshiisiina ka kooban dowladda federaalka dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubaland kuwaas oo loo soo magacaabi doono 3 maalmood gudahooda si ay u bilaabaan wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka sida lagu xusay heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee doorashooyinka madaxda shirkan doorashooyinka Afisyoni ka dhacay ka qayb galaya sidoo kale go'aamiyay in ra-iisul wasaare Roble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolkaasi Gado xilli hore halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo si gaar ah kaga amar qaata madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhamaaday ee farmaajo oo la geeyay gobolkaasi Gado kaas oo ah go'aanka iyo mas-uuliyadda doorasho ee gobolkaasi Gado asaga qaatay laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa loo soo jeeday in go'aankaas uu qaato mas-uuliyadna iska saara
magaalada Gedod oo la sheegay in si habsami leh kaga dhici karto doorasho hadii gacanta farmaajo laga bixiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubnaha maamulka cusub oo uu yeelanayo degmada Garbahaare, waxaana lagu wadaa in dhowaan uu kala tashto ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha deegaanka. Sidoo kale waxaa isla qaateen in ciidamada booliiska AMISOM la geeyay Garbahaare, kuwaasoo sugaya amniga goobta ay ka dhacayso doorashada. Ujeedka qarsoon ee ra-iisul wasaare Roble ayaa inta badan ku qotoma xaaladda Garbahaare iyo sida ay ka wada yeeli lahaayeen, iyadoo la doonayo in la eego qanacsanaanta dhinacyada ku nool gobolkaasi Gedod. Wixii macluumaad ay ka soo baxay safarka qarsoon ee ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu ku tago magaalada xeebeedka Kismaayo, wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doona wixii macluumaad ay soo kordha. Farmaajo taariikh labaad oo madow ayaa u qormaysa marka loo eego diiwaanka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo aad u waaweyn, kuwaasoo hadda u muuqda kuwa qoraalka baal dahab ah waa taariikhda Soomaaliya meel madowa ka galaya. Tan iyo markii uu soo baxay qoraalkii ay baahiyeen guddiga qaramada midoobay ee xaquuqul insaanka u qaabilsan, isla markaana ay baareen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia, warbixinta guddigan oo ka koobneyd dhowr bog ayaa waxaa qaybo ka mid ah lagu cadeeyey in dagaalkii ka dhacay gobolkaas ay ka qayb qaateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarahaan loo geeyey dalka Eritrea, kuwaasoo lagu qasbay in dagaalkii waqooyiga Ethiopia ay ka qayb qaataan. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha in ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale u macluumaadkan iyo warbixinadan u helay u sheegay in askarta Soomaaliyeed laga raray xeradii tababarka ee militariga ee dalkaasi Eritrea, laguna qasbay in jiida hore ee dagaalka ee gobolka dhaca waqooyiga Ethiopia ee Tigreega ay tagaan. Halkaas waxaa ku weelanaya ciidamada Eritrea oo ina ka gudbiyay suudinta Ethiopia ay la wadaagaan, sida warbixinta qaramada midoobe lagu sheegay. Durba waxaa bilaabday mowjado siyaasadeed oo aad u waaweyn kadib markii ay hadleen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya senatarro, xildhibaano iyo weli waalidiinta dhalay caruurtaas oo nolol iyo geeri ka maqan. Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa muddo qarinayay in ciidan la geeyay Eritrea, hase yeeshee waxa ay markii soo baxday ay qirteen inay jiraan ciidan halkaasi la geeyay, balse ay beeniyeen in loo gudbiyo gobolka Tigreega oo ay warbixinta qaramada midoobe ay soo xigeenaysa ay sheegeen in aysan jirin ciidamo la geeyay halkaas, laakiin albaabka beeninta dowladda Soomaaliya ay soo xiratay markii qaramada midoobe ay keentay macluumaadka saxda ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u qabay dhaawac culus oo kasoo gaaray dhiibisii qalbi dhagac, ayaa hadda waxa wajahaya mid taasi kasii daran haddii uusan la imaanin cadeymo muujinaya in caruurtaas ay nool yihiin uusan dib ugu soo celiyo waalidku gacantooda. Haddii aanu sidaas u samayn, Farmaajo waxa u qormaysaa taariikh labaad oo aad u xun, wuxuuna horey u noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadowga, wuxuuna hadda u muuqanaya inuu noqonayo madaxweynihii labaad ee ugu horreeyay ee haddana caruur Soomaaliyeed u gacan geliya cadowga oo ay dagaalo loo adeegsado. Dad badan ayaa aaminsan in DBC qalbi dhagax haddii ay dhab noqotay, arrinta dhalinyaraduna ay noqon karto mid dhaba oo dagaaladu ay ka qayb galaan, taasoo meesha ka saari doonta rajo kasta uu lahaa Farmaajo uu doonayay inuu ku soo baxo doorashada iyo dib in loo doorto. Xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaada aqalka sare Senator Abshir Bukhaari ayaa sheegay in dacwada ay ka gudbin doonaan madaxweyne Farmaajo iyaga oo intaa u sii daray in wararka ku saabsan wixii ka soo baxay qaramada midoobana ay hubin doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii 2017 ololihii ugu weynaa uu sameeyey oo codka badan ku helay wuxuu ahaa naceebka Ethiopia, balse hadda waxa uu lugaha la galay falal aad u qaraar, taas oo baal madow ah ka gelinaya ama u qormaysa taariikhda Soomaaliya, wuxuuna galaya halis weyn oo ku saabsan in dib loo doorto. Dhinaca kalena, Jubaland ayaa ka hadashay wararka sheegaya in askar Soomaaliyeed la geeyay gobolka waqooyiga Ethiopia ayna halkaas ku dhammaadeen. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedkaasi Jubaland Mustafa Khaliil, oo ka qayb gelaya dood gaar ah, ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia, gaar ahaan arrimaha gobolkaasi Gedo, isagoo caddeeyey mowqifka Jubaland ee ku aadan arrintan. Morsel ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed
جنسيات لو قادو دلكاسي إريتريا تو برهان هاسي يشي مركي الدنبانة لا أذيك سودة دقالة كدعي إثيوبيا سودو كالوحة أو تلمامي إن كيس كانو يا ميد عالميا إسلاماركان اللو باهايا إن عيدي دابوشي عيدا مداسي محكمة عالميا لالتيك سودو أولا سوصارو قوف كاستو مسؤول كا أسكارتا لو دابولة تكريغا وإن عدالة دي وجهدا ومحكمة عالميا لصوصارا ما دامو يا كيس عالميا إي قيانا قرانو لسميين موقف كا جوب لانيكو أدن أسكارتا صوماليدا توبارك لوو قادة دالك إريتريا أيا كوسو آدا يا حلي واربحين تيقا كاسو بحدي قدiga حاقوق دا آدنا هي قرامدو مدبال لغو شاقاي إن أسكار صوماليد لغي قوبل كا تكريغا كدبي مركي أدقالو علوس أو قرار بشي نوفيمبر سانتكي لباتن كبلادو وقويغا إثيوبيا دين عاكل إلاي حد مجر وحاد الله أما جبابا كسو بحثة ننكا دولة دا صماليا أو كو أدن إيديما هوا وين اللو سو جيدين يو أرينتان أيانا كسي دريسا ولا عايقبان والدين تا صمالي دا عرور تدو توبرها اللوو قادة إريتريا كواسو مراكي قاركود ديبت بحيا عباشا كدقين مقالة دا مقدشو سيئن وحول إوهلان ويلشو دا حصي شد دولة دا صماليا أيا أمو قانيسا إن ما باق قيلة لانتا كسو ييري ساري محاسي أي ماشا كساري سو ميليشيات ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan miliishiyadkaas ayaa la sheegay in la doonayo in lagu hortago doorashooyinka ka dhacaya magaalada waxaan la sheegay in abaabulka miliishiyadkaas uu leeyahay jarnaalka awooda badan ee lagu magacaabo jarnaal xuud sida jarnaalkan ay u xaqiijin ila wareediyo kala duwan ayaa dhowrkii maalmood la soo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa la qoray dhalinyaro miliishiyad oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeel kuwaas oo si gaar ah u doonaya inay caqabad ku noqdaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka siyaasiinta taageersan beesha xawaadle ayaa qarkood hadda ku sugan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lacag ku bixinaya inaysan Beledweyne qabsan doorashada inaysan Beledweyne ku qabsoomin doorashada uu hoggaaminayo maamulka Hirshabeelle oo beesha ay diidan tahay doorashada xildhibaanada ayaa la qorsheeyay in maamul goboleedyada ay ka dhacaan laba goobood waxaana Hirshabeelle la shaaciyay inay noqoto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne xogta aan helnayaa tilmaamaysa in jabhada Jarnaal Xuud lagu biiriyay 19 milishiyada isla markaana loo hubiyay lana geeyay magaalada ku taaso oo muujinaysa in loo adeegsan doono qabsashada in aan la qaban doorasho ka dhacda magaalada oo ay beesha xawaadle ay kasoo horjeedaan ciidamadan ayaa la sheegay in dhaqaalay hub xoogan ay helayeen maalmihii ugu dambeeyay xiliban Cabdullaahi Goodax Barre ayaa la sheegay inuu ugu horeeyay siyaasiinta arintan taageersan asagoo lagu eedeeyay in dhaqaalo badan arintan uu ku bixinayo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa taageersan jabhada Jarnaal Xuud asagoo sidoo kale sawan u dhaleersan siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar uu wareysi bixinayo wuxuu ku qeexay nin miiga ka yimid oo waalan oo aan siyaasadda fahmi karin beesha xawaadle ayaa kasoo horjeesta madaxtinimada Guudlaabe ayagoo dood ka keenay in xaqna aysan u lahayn in madaxweyne iyo caasimad ay qaadato beesha Abgal talaabadaas oo sheegeen inay kasoo horjeedaan halkan ayaan ku soo koobeynaa saaxiibyal wararkeenii maanta ay nabadgelyo